assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeennii diblomaasi oaynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maantoy ahayd maalintii saddex boqol iyo lix iyo afartanaad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku daawadayaal halxeraalaheenni maalinimadii shalay e ahaa waa maxay heeraar waxaa markii ugu horreysa ka soo jawaabay shaqhsiga lagu magacaabo fatuush geral oo isaguo inoo sheegay heeraartu inuu yahay wax lasoo wareejiyo sida ardaag oo kalena ah waxau haa wa shakqhsigaasu shaqhsigai aadka u soo dhaweeyey in kastoo macnaha rasmiga ah ee heeraartu ay tahay dayr loo sameeyo xoolaha gaar ahaan ariga iyo idaha marka laga soo saaro aroorta hore xerada waxaa jirta meel dibadda ah oo laysugu keeno si loo maalo waxaa laga soo fogeynayaa meeshii saalada iyo kaadida lahayd lamana oggola in ay baxsadaan waxaa laga doonayaa in caana laga maalo waana dayr yar oo guriga ku wareegsan oo aanay ka bixi karin fatuush gelal waxa uu noqday qofkii ugu horreeyae soo dhaweeya sidaa darteed waxa uu soo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno halxiraalaha maalinimada maantana waxa uu noqonayaa waa maxay qufad qufad fadlanjawaabtaadnagula wadaaqaabment e mahadsanid madaxweynaha yukraniyiinta fladimir selesko waxa uu sheegay ciidamada yukraniyiinta ahi inay si daran uga dagaalamayaan tuulada istaraatiijiga ee bakhmud waxa uu sheegay ciidamada ruushka inay haatan isu soo uruursadeen jihooyin badana ay magaalada kaga yimaadeen inkastaana ka saarin ciidamada yukraniyiinta ah dowladda maraykanku waxay sheegtay nin lagu magacaabi jiray piter reid oo ka tirsanaan jiray ciidamada marineska ah xiliyadii dambena ka shaqayn jiray gargaarka bini aadanimo in lagu dilay tuurada bakhmuud xilli uu watay baabuur ambalaaso ah uu dad rayida halkaa kaga daad gureynayay balse warbixinaha noocan oo kale ayaa waxay yihiin kuwo siyaasada qofku markuu dhintana loo sameeyo shaqo aada u wanaagsan waxaanuse ka soo qaadaynaa askari hore oo maraykan uo ka dagaalamayey magaalada bakhmud oo ay dileen ciidamada ruushka ahi daawada haddii aad tahay mid ka mid a dadka kanaalka ku xidran waad ku mahadsan tahay waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkan u ku duulo haddii aadasi tahay daawado weli aan kanaalka sabskribin fadlan sabskribe si aada u daawato muuqaalo midba midka uu ka dambeeyo uu ka sii sarreeyo hana ilaawinina inaad muuqaalada inoo lay garaysaan siina sheergaraysaan mahadsanidin dowladaha reer galbeedka ayaa la sheegay haatan inay u dhow yihiin inay yukraniyiinta u gacan geliyaan gantaaladii ay codsanayeen i dhawaalaba gantaalladan ayaa dowladda ruushku hore uga digtay inaanay noqon kuwo riddadoodu dheer tahay haddii ay sidaa sameeyaan ay u arkayso dowladda ruushku dowladaha siiye inay dagaalka si toos ah ugu soo biireen dowladda faransiisku waxay sheegtay labadii maalmood oo u dambeysay wada hadallo u socday dalalka faransiiska iyo talyaaniga ugu dambeyn inay isku raaceen inay yukraniyiinta u gacgeliyaan qaabab lagu difaaco cirka dhagaroogaha guud ee dalka ukrain waxa uu sheegay in uu kiis u sameynayo shaqsiga iska leh milatariga ka barbar dagaalamo kuwa ruushka ee lagu magacaabo wagner group oouu sheegay inuu aaminsan yahay inuu gaboodfo dagaal ka galay dalkiisa dowladda maraykanku maalnimadii maantaahayd waxay cunaqabatayn saartay dhowr qof oo iiraaniyiin ah oo lala xidriiranayo shirkaddii daroomada ka iibisay dalka ruushka dowladda maraykanka ayaa shirkadda iyo dalka iraanba u haysataa baabii ay daroontoodaas u geysatay dalka yukrain gudiyo xaqiiqa raadin ahaa oo u dhashay dalka jarmarka waxay sheegeen inay hayaan calaamado muujinayaa in ruushku uu ka geystay dalka yukrain dembiyo dagaal waxayna sheegeen haatan cadeymahan inay yihiin kuwo ku filan in la horgeeyo garsoore heer caalamiya balse daawadayaal waxaan jirin maxkamad iyadoo arimaha noocaas oo kala a qabata dowladda kanada maalinimadii maanta aad waxay sheegtay siddeed iyo soddon qof iyo lix iyo toban shirkadood inay culaqabatayno kala duwan saartay shirkadaha iyo dadyoga ayay sheegtay inay faafinayaan beynta iyo dacaayadaha ruushka kadib markay magaalada kiyef ku kulmeen madaxda yurub iyo madaxweynaha dalka yukrain waxay dowladaha madaxdoodu u ballanqaadeen inay la jirayaan yukraniyiinta tani askariga ugu dambeeyay inta laga saaraya dalka saleski waxa uu sheegay sidoo kale inuu ka codsaday inay soo dadijiyaan ka mid noqoshada yukrana ka mid noqoto midowga yurub dowladaha midowga yurub ayaa sheegay inay isku raaceen in qiimo horleh loo gooyo shidaalka iyo gaaska ka yimaada dalka ruushka wasaaradda arimaha dibadda ee dalka shiinuhu waxay sheegtay xiriirka u dhexeeya dowladaha shiinaha iyo ruushku inuu marayo meelihiisii ugu wanaagsanaa ebid maalinimadii shalay ayaa magaalada mosco waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka ruushka iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka shiinaha waxay sheegeen inay isku afgarteen arrimo badan oo istaraatiijiyadeed labadaa dowladoodna ay haatan yihiin kuwo aan la kala saari karin ciyaartooyda ciyaarta tenniska u dhashay dalka balaruush waxay sheegeen inaanay weligoodba taageerin madaxweynahooda oo isagoo aa mid loo yaqaano kaligitaliyihii ugu dambeeyey ee yurub waxay ka codsadeen gudiyada kala duwan ee maamula ciyaaraha tenniska adduunka inaan iyaga laga cunaqabateen inay ciyaaraan ugu dambeyntana iyagu ay ciyaartooy oo ka leeyihiin oo aanay siyaasada shaqa ku lahayn maalmihii la soo dhaafa ayaa ciyaartooydaio ukraniyiinta a ka codsanayeen hayadaha kala duwanee adduunka ciyaaraha maamul a inay ka joojiyaan gebi ahaanba ciyaartooyda ka kala timi dalalka ruushka iyo weliba belaruush dowladaha ruushka iyo ukrain maalinimadii maantahaed waxay isdhaafsadeen in ka badan boqol iyo sagaal iyo toddobaatan askari labadaa dowladood ayaa si baanugu dagaalamaya bariga dalka yukrain iyo koonfur bariba haddana saasay tahay yukraniyiinta iyo ruushku waa kuwo aan wax dhibaataa ku qabin markay noqoto kala bedelaada askaraha lakala qabsaday dowlada yukrain waxay sheegtay in ka badan shan boqol oo kun oo qof oo ku nool magaalo dekadeeda odansa inay yihiin kuwo aan wax koronto a haysan kadib markay ciidamada cirka ruushku gebi ahaanba meesha ka saareen meeshii keliyahayd oo korontada ka heli jireen ra-iisul wasaaraha dalka ingiriisku waxa uu sheegay inuu ka howlan yahay sidii uu qalab militarioo wax ku oola u siin lahaa yukraniyiinta haatana ayay dalalka reer galbeedka aaminsan yihiin in la soo gaaray xilligii ruushka uu bilaabi lahaa weerarkiisi muddada dheer la sugayey dabcanna weerarkaas waxa uu noqonayaa xalkii ugu dambeeyay su-aasha yukrain dowladda bortuqiisku iyadoo ah dowlad qunyar socda ayaa ugu dambayntii sheegtay inay kaaraheeda loo yaqaano liibar u gacangelinayso iyaduna yukraniyiinta dowladda maraykanku maalinimadii maanta ad waxay uga digtay dowladda turkiga ganacsiga baaxaddale ay la wadaagto dowladda ruushka waxay sheegtay dowladda turkigu inay lacaga badan ka faaiiday ganacsiga kala dhexeya dalka ruushka iyadoo cunaqabateyn adduunka intiisa kale ka saarantahay waxaanuse ognahay dowladda turkiga horeba inay u diiday inay u hogaansato gebi ahaanba cunaqabateynaha kala duwan oo ay reergalbeedku saarayaan dalka dabcan waa mid xaqiiqa dowlada turkigu inay tahay dulaalka ugu sareeya dowlada ruushku haatan adduunka ku leedahay wax walbaad doonayso inaad ka gadato gudaha dalka ruushkana waxaad hada kala xiriiri kartaa shirkadaha iyo uu ka shaqeeya gudaha dalka turkiga kuwaasoo si toosa iyo si tahriibaba kuugu keenayaa badeecadihii kala duwana aad ka rabtay gudaha dalka ruushka taasuna waxay koroo qaaday ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka turkiga dowladda turkiga ayaan iyadu marraba dhageysan doonin ee deymaha dowladaha reer galbeedka ka yimaada oo iyagu ah kuwa ay iska caadaysatay inay dheg ka maqasho dhegna ka sii deyso daawadayaal maalnimadii jimcaha madax badan oo yurubiyaan ayaa isugu tegay magaalada kiyef horaantii warbaahintu shirkaasi weyn ayay u buunbuuninaysay balse ugu dambayntii waxau noqday mid la mid ah shirarkii hore yurubiyaanku ay u geli jireen waa shirarkeenu ugu yeerno qowda maqashii waxnaha u qaban shirka ay isugu tageen ayaa waxba soo kordhin marka laga reebo kharashaadka ay isticmaaleen oo ay ku gaareen halkaa gabagabadii kulankaanae yukraniyinta waxay u ballanqaadeen erey ee horeba ugu ballan qaadeen toban bilood kohor intaanu dagaalku bilaaban oo ahaa inay yukrain garab taagnaan doonaan tan io askariga ugu dambeeya ruushka ah inta dalka laga saarayo kulamo walba a yeeshaan yukrainiyiinta iyo madaxda reer galbeedka ayaan noqonayn kuwo wax soo kordhiya daawad yaalintaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa xogaheenu ka soo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka yukrain maantu ay ahayd maalintii saddex boqol iyo lix iyo afartanaad ee tan iya markii dalka howlgalka uu ka bilaabay ruushku dabcan way xogaa kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda fadlan muuqaalka la gareya sheer garaya oo la wadaagaa saabtiina hanailaawine laygtiin iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaalig o idinka idinka timid sidoo kalena ay xoojinayso muuqaalkan muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafa ee daawo ku xirnaada kanaalka mahadsanidin